la damaane war yara ko dambe war asal ben rek cegay do fle war ngara ci ero amul so so ko ala di te ne ogri ko ple oro ko yo na mesh mesh na amul lay na ra ya na ley ro mesh ko tan ko خير ان شاء الله الى ان بندوا دارسه شباب الامن الله خراي ان شاء الله ما كشف لنا دكتور واش في سنه الى في الارض هلا وعندنا الان ان شاء الله عندنا اللي هلكان وامد كميدا حريها دتك سو بركاي دقيين انيغا رنتي واي ارغما بدن ايان ظروفان هوران ولا هي وحان سو جوغي كوني سغال بقول توباتي افرتي ابارتي اهدو دبا دهر وحان سو جوغتي هاد دويدو tobankii yacnii abaaruhu iyo dhibka ay keenaan iyo siday xaaladda dadka xataa u bedelaan iyo degaameynta iyo waxa dhan dadkan abaartana waxaa ula sii jiray dhibka oo hadda madaxweynuhu ka dhawaa jooga nimanka nabadiidka oo meesha joog dadkii beerahi waa tacbo waayeen si xor a waa u soco waayeen haddii loo tegi lahay waa loo tegi waayey marka inay ayaga iska soo kacaan meeshii dee noloshooda ay ku badbaadsi maadeen dadkan dad xoolana dhaqdo beeralayna isku ay ahaayeen xoolalayna ah beeralayna ah xoolihiina waa dhammaadeen waa dhaafeen beerihiina muxuu ahaay waa la tacbo waay abaartii roob la-aanta ka sokow markii roob yar la helana shabaabaa laga tacban waayo oo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan beesana ma haystaan sida haddaba ay noo sheegeen qoysaskii iyo dadkii aan warsannay qaarkood marka muxuu ahaay duruufta dadkaani meesha keenta waa duruuftaas dadka soomaaliyeed meel kasta u joogaan walaalaha waxaan ugu baaqaynaa sideedaba dadka in loo dhugnaado loo diyaar garoobo wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno kuwa baydhaba jooga iyo kuwa dalka intiisa kala jooga intaba dadba barakacyaan meel kasta u joogaanba qofka soomaaliga ahow saxanka marka miiska lagu soo saarad cunto cunayso soo xasuuso in qof baahi la jiifo inuu jiro oo walaalka ah cunug yar oo baahi daraaddeed uu ooynaayo inuu meel joogo fadhiyo ogaaw qalbigaaga ha ku jirto markaasna waxaad ka qaban karta ka qabo waalidiinta hooyaasha aabayaasha soomaaliyeedow oo caruurtooda qadayo quraaci casho u heli karo iskuul iyo dugsi qur-aan u dirsan karow ogow ilmahaaga ilmo lamida oon qaday quraaci cashona heli karin maxaan kuraa iskuulna aan aadaynin dugsi qur-aankana xeradan aaday u ballaarinta hadda inta yartaad aragteen meesha yartaad aragteen un kusoo koobnahay madaxweynaha khayr allah siiye ee ku dhawaaqay in dugsiga muxuu ahaa la weyneeyo oo guddoomiyaha degmada amray in dugsi loo dhiso dugsiga hadda aan soo aragnay in la ballaariyo oo la weyneeyo intaa yartaa intay roobka galaayeen ayay ahayd hooyooyinka iyo caruurta siday u yaallaan waa arkayseen oo indhihiina ku dhacay walaalayaal dadka soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen la waxeeyo dowladdu waxay brayority u ah oo number one number two ah amniga dalka inay wax ka qabato laakiin dadkaani beriya amniga lasugu doonaa noloshoodu ma gaartee maantay u baahan yihiin muxuu ahay wixii basic qof bini aadan wuxuu u baahnaado wixii ugu hooseeyey ayay maanta u baahan yihiin meel kastoo ay joogaan baydhaba bes maaha dalkao dhan ay joogaan meel kastoo ay joogaan ood ka gaarto adigu ama wax gaarsii karto wax gaarsii annaguna waxaan ka shaqaynaynaa ilaahay idankiis inti karaan keennaa iyo xoog inaan isugu geyno waxa dadka soomaaliyeed ee dhibaataysan oo duruuftaas ku jiro loo soo bixiyay inay soo gaaraan inay soo gaaraan oo ay lagu hubsado inay maxaan ku irahda gaareen haddii alla yiraah dadka soomaaliyeedow caalamku waana taageeray waanana garab istaagay waana noo hiiliyay marar badanna waad ogtihiin inayna garab istaageen laakiin inaan annagana muujinno waayo dad garabka haddii la qabto istaagaya inaan nahay laakiin dadaan istaageyn haddaan noqonno nalama istaaji karo waxaan codsanayaa dadka soomaaliyeed mar kale caqligooda iyo xooggooda iyo kuwa wax siiyey ilaahay ha u badiya waxay haystaan dadkan in lasoo eega haddii alla yiraah aad iyo aad a u mahadsantihiin. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.